isla markaasina isagu hormuud u ahaa ciidamadii hor istaagay in ay soo gudbaan ciidamada waddanka Itoobiya arrintaasina ka hadlay iyo gudoomiyaha degmada Matabaan oo isaga laftiisu ka hadlay bal aynu wada dhageysano مرة أشارك ربها وحاجة صوّع شعبها وسلادات جدا أنا وده رصد إلى الإثيوبية أنا أعرف كلامها وحطوها على غاني أبوهم وسرين وين عيان هو بحي إلى بحر الفيشري هو سوّعي ما دام حدا أنا فيه أدمين وأطلع سنة صلى سنة مرة وأحسب لي حالي ساعات هي بارو توين يسوحني يا وحنا نقول بيرد ديجان كلهم طبعا سودا وعليه waxaan soo amray في baraha kontada lagu biyo in ay xiliyada markaa ilaa ay amarka helayaan inaysan xarag tawreegin halkaan ay ku xisaan wasiirada amarka ay joogaan oo aysan gudbi karin idan kii amar ku fiiyan amar ilaa ay tahay waa inay mas'uuliyiinta iyo maamulka degmadu amar uma qabtaan inay Itoobiya waxaan waxaan ku dhahnay هذا يعني يوصل فيها إلى هذا الإثيوبيا حقول إنه وحيد أنا أقول إن وصلنا وعلى حقول إن الشباب حق شباب الغرش شباب مقبولين أقول ما حق وهذا مرة طبعا ومرة بيهاد بيدو الشباب إلا عيلات بس المسلمين بس المسلمين وبرني رجع حق وردنا مرة إنه هو سفرنا وحشباب ومديران أو وحكروا وطعطان ما شاء أنا إنه شاء نقول إنه وحكروا الناس بعيد وهذا المحاولة حتى مرة ما دام حاولنا نوصل منين أمرنا أنا وهدينا دينه هذا لما سنتي والفود ويننا أنا محمد عليكم مسؤول لنا أبراهيم وصاحب ما كان يقول والفود ويننا فده أنا أقول لك أنا من ديننا نكمل إلى حب عام وفاقاتهم وما يكون إنما يكون حتى يوم السلاح واللي في وين قالوا سألوك ودوي أنا ما سنتي لما دعوا دول الصومالية يمدن تشتغل له أنا كيف نروح عمرة يوحوا وصعب نقول السلام فيه زي بيتهم وأنا مدرت بعد ما أفضل من زين السوقية كواني لاقة واضح wararka qaar waxay sheegayaan in ruqsada ogolaanshaha ku soo galeen deegaanka شباب كل هذين يجين هنا دور قطع الطين وقادوا يجين فوجته هو يجين ما دام أنا في محفلة ومن هو في الله ما قصر فنبنا من هو يجين وين وكما دام قصر لنا أول أنا وحمر قرار ودود أما مكات أنا أنا لو ما في سنة الله وقت تاني مكة عيدك إثيوبيا وقدامين تطلع تعلنين أو أي لاتين قاري كودي وها وأنا كم بحين حدودك أو مثل كفلا كفلا. لكن كم يتبعين ما دام يوم طلبة نكون عيدا صنع عين ويوين وعلي شيء إني عشان بعض هذا كده إني وليتي صلاة ما دام عمر النقطة يعني إثيوبيا كان أيضاً في إنجورين ويدين. ها مركا الله إيجو النظام الدولي أما ظهير ستيت أما ظهير فيدرال إن تكون يفتو عيدا أنت عليه ما يكون في جريسة ما جت شمسة. أقول لك جريسة يا محمد الصومالي أو حتى تسمى ستيت في اللي هذا أمر تركيز بويس كيوم تدار كلهم سوى مجموعة تسكين أو إن بلو دون تشوف من حقها سوى تمام Soomaaliya isku tagta degmada jooga hawlaani askari شعبنا هو يشوفنا رسول الله وحارة رسول الله وشيء وكذا نقول لهم لو شعب كان إن يعني إحنا نقطع قاعدة يعني ترى كياننا warar degdeg ah oo naga soo gaaraya
degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa noo xaqiijiyay in halkaasi ay soo galeen maanta ciidamo ka socda dalka Itoobiya gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye ayaa BBC-da reebaas uga warramay wadoohay iyo ma santahay wasawa jira Itoobiya maanta soo gaareen degmada runtii wararkaasi iyo ciidamada iyo taakiishooyinkaba waana karagnay way soo gaareen marka maxay soo dooneen idin sheegeen waxay noo sheegeen in runtii ay maaragtay anagu marka hore ku socdeen wayna garanayn waxaan aragnay ciidanka baabuurta iyo ayagoo runtii aan islenahay waxay ahaayeen ciidan aad u tiro badan oo aan ka mid ahayn ciidanka casmis oo jooga oo u haysta mandatekeeni Soomaaliya aan ilaalinta u jooga ciidankaas ciidan ahayn ayaa maaragtay gudaha degmada ay soo gaareen oo Itoobiya marka waxaan weydiinay waxa ay intay u socdaan waxay noo sheegeen runtii inaysan dowladda federaalka iyo dowladda Shabeelle inay ogeysiis iyo bixinaysiiyeen inay meeshaan imaadaan kabacdi warar badan iyo iswarsi badan oo la dhex marana waxaan u sheegnay in ciidamada Itoobiya ay gudaha degmada yimid oo runtii annaguna aan adeegaysanin dowladda Shabeelle oo wadada ka tirsan tahay dowladda federaalka intaba maadaama ajendadoodii iyo ogeysiiskooda iyo bixintooda iyo xogtooda aysan caddayn inay imaadaan war badan kabacdina runtii waa naga aqbaleen inay noqdaan meesha ka imaadeen ay kulantaan marka halkee bay ku noqdeen hadda dhinacan waxay ka yimaadeen wadadan mata بس